kulan looga hadlayay qorshaha shanta sano ee soo socota ee Soomaaliland oo ay ka qayb galeen xisbiyada Soomaaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa sida warbixintan uu inoogu soo diray wariyaha Xasan Maal Dhidar oo halkaasi RTN uga soo warama shirkani oo diirada lagu saarayay qorshaha horumarinta shanta sano ee soo socda ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland xubna kamida golaha wasiirada masuuliyiinta xisbiyada oo cid iyo kulmiye wadamada Soomaaliland ka taageera arrimaha dimuqraadiyadda iyo horumarinta ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabo oo ka waramay waxyaalaha diirada lagu saarayo ee taabanaya qorshaha horumarinta shanta sano ee soo socda sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay wasiirada arrimaha dibadda Saad Cali Shire wasiirka arrimaha gudaha Yasiin Haaji Maxamuud Xir Faratoon gudoomiyeyaasha xisbiyada u cid iyo kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Faisal Cali Waraabe fishantaas wuxuu hiisanaya sidii loo heli lahaa dal degan nabada dimuqraadiyada dadku haystaan una siman yihiin dhammaan adeegyada kala duwan iyo kaabayaasha nolosha. Sanadkii 2012 waxaanu xukuumadda ku dhaqaaqday in laga bedeliyo higsiga lala abuuro qorshe qaran shantii sannadood ee 2012-2016 ku ekaa. Qorshihii hore markuu dhammaaday waxaanu sameynay qeybayn soo baxday in dad hay'ado badan dowliga ama caalamiga aanay ku dabaqin barnaamijkeeda horumarineed maadaama ay nagu cusbayd nidaamka qorshaha qaranka. Fadhiga qorshuhu wuxuu ka kooban yahay shan tiir. Tiir walba waxaa hoos yimaada qaybo. Qayb walba waxaa hoos yimaada wasaarado iyo hay'ado dowliya. Mid kasta waxaa looga baahan yahay sidii qorshuhu u fulo in inta ku soo hagaagtay uu fuliyo. Haddii wasaarad tahay iyo haddii hay'ad tahay. Waxaa kaloo qorshaha fulintiisa qayb ku leh muwaadiniinta. Guud ahaan qorshaha soo socda ee shanta sano ee amniga cusub sidii loo yiri qaybahaas qaybaha ugu waaweyn bay ka mid yihiin sektorkaasu ama waaxdaasu qaybaha ugu waaweyn ee la rabo in wax laga qabto oo dalka horumar ku gaaro xasiloonida dalka qabaa'il kala istiraya sidii loo xakamayn lahaa sidii bilaysku xoog yeelan lahaa awood u yeelan lahaa sidii garsoorka iyo maxkamadaha iyo jeelasha iyo meel walba uu xoogaysan lahayd qaybahaas ay ka mid yihiin u saxayaan Faisal inuu qorshahan yahay mid qaran oo qayb qaran ah oo xisbi ka soo socda qabta iyo cid ka soo xogaysa waa waa doonto balse haddii aad haysan ka fiican waxa wanaagsan xafladoo kana soo bandhigto inaad hoos u haysanin hoose waxa weeye waa exclusive economic pause ayaa socota oo dayaro u unba dhaqaalaha oo gacanta u galaa iyo elite isku tegay ana waxaa sameynaya inclusive economy waxaa sameynaya insha allah tacaala waxaan jecelnahay insha allah tacaala inaan wasaaradaha yareyno ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo shirka soo xidhay ayaa sheegay in arrimaha la horumarin doona ay ka mid tahay shaqo abuurka dhalinyarada iyo in xukuumadiisa ay ka go'an tahay tayeynta maamulka dowladnimo iyo adeegyada aasaasiga ah. sida dhaqaalaha arrimaha bulshada deegaanka shaqalaanta saboolnimada iyo tayeynta maamulka dowladnimo waxaa si weyn loo saameeyey awoo soo noqonaya waxay sabab u tahay isbedelka cimilada dunida kaasoo ina u keenay hoos u dhac dhaqaale mudaneedeema mooye si arrimaha xal loogu raadiyo xukuumadda xisbiga kulmiye aan kala wanaagka ka ahay waxay diyaarisay markii ugu horreysay qorshe dhamaystiran oo qaranku leeyahay kaasoo la raacbaxay qorshaha lugadu qaranka. Gabagabadiina madaxweynaha Soomaaliland ayaa abaalmarino guddoonsiiyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay warsiirka qorsheynta qaranku Xasan Maal Dhidar telefishinka RTN magaalada Hargeysa.